kulan aboon daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga aynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa TV-ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo Leila Adun Faraxa qodobadaan idiin hayno ku wada u door korroona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay cudurka coronavirus oo si weyn dunida u saameeyay fariinna u diray shacbi weynaha Soomaaliland. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka xeebaha Sale ayaa cabasho ka muujiyay maamulka deegaankaasi. Oo ay taageeraya ciidamada Amison ayaa la wareegay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha. Daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno ku wada u door korroon iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan guuda galin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.